taageeray bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Al-Ihsaan ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Warbixina murtaas ku saabsan waxay noo haysa ayaan Maxamed Cade. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Dacwada Islaamiga ee Al-Ihsaan ayaa waxaa looga hadlay qaabka ugu habboon ee looga faa'iideysan karo fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan ee fudud nagu soo haysa. Waxaana ka soo qayb galay culimo u diin oo ugu horeeya Sheikh Maxamed Cabdi Umulo, qaar ka mid ah culimada muassasada Dacwada Islaamiga ee Al-Ihsaan iyo haween far badan oo ka kala yimid xaafadaha Islii ee magaalada Nairobi. Wuxuu leeyahay nabigu wuxuu uga degdeg badnaan jiray khayrka bisha Ramadaan xataa dabaysha oo kale. Dabayn hadday halkaa marto, yani waa markii ilbiriqsiga lagu dhaafaysaa Soomaa. Sidaasoo kaleetu nabigu khayrka bisha Ramadaan waa uga dheerayn jiray xataa dabayshaa soo kaleeto. Aad buu nabigu u degdegi jiray calayhi afdalu salaati wasalaam. Waxyaabaha marka aadka u fiican aadka u fadliga badan ee bisha dhexdeeda dadku hadday awoodi karaan inay sameyn ay fiican tahay waxaa ka mid a qofka inuu cumra uu sameeyo. عمره يوصل لأن أولي النبي صلى الله عليه وسلم عمرة في رمضان تعدل حجة في الشهر رمضان بحد هذا قفه مركو عمرة صلى الله عليه وسلم بيتنا الحرام هذا وحيقول أنت حج إمام مناي أولي هاي حجك وإجماع أمور سوى فقصين فرض نمتك حجك كمان رديسو xajkii qofka waa laga doonay laakiin dhinaca thawaabka marka laga eego iyo qofku wuxuu helayaa ajarkii la siin lahaa qof xaj soo dhamaystay oo kaleeto. Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam laa usla calayk qabays lugwala umu Sulaym gabadha la yidhaahdo ayaa markaa nabiga weydiisay sal alla alay wasalam.